أبو حسن شيخ مؤمن أيا وهرين وحا ويديي أبو أن عبد إيدان عادوينكا صوماليدا إن أو وحكي راهدو عادوينكي صوماليدا وحي أنه أما أن لك كما قلي أما أن سو قارين إن دهاي قبكو أركي وحان كشيغي يامانتا ديقها قولكا أي وحي ساسينيان وحتركودا iyo guurarkii Soomaalida dhex maray sidii ay u kala guursan jirtay sharafkiisu sidii u ahaan jiray waxa guurku ahaan jiray inanta kolka la doono ee geedka la yimaado deeqda u horeysa ee ay ku tala galayaan nimanka inanta doonaya waxay ahaan jirtay deeq la yiraahdo gabaati gabaati oo ah wax aan qoyskii inantu ahaydna lahayn oon u qaadanaynin qoyskii inanku ahaana aan u qaadanaynin ragga odayaashii halkaa jooga ee xaajada gala ee gooya arrintaas ay sharaf u leeyihiin ayuu ahaan jiray oo gaba ayaa ugu horreyn jiray deeqda ku xigtaana waxay noqon jirtay yarad deeq magacaale deeqda saddexaad ee guurka la isku dhaafsanaya waxay ahaan jirtay aqal rar iyo ceshiimo wax la yidhaah oo ninkii maalkiisii wax looga celin jiray marka loo aqal raraa maalkiisii noolaana wax looga celin jiray oo kaana ceshiima magaceeda deeqdaana la odhan jiray deeqaha kale ee ay soomaalidu isugu timaadaa waxay ahaan jirtay ninku marka uu guursado oo uu guurku sabab u ahaan jiray deeq la yidhaahdo kaalo deeqdaas oo ninkaasi eheliyadiisii dadkii xigtadiisa ahaa ama xag hooyo ama xag aabbo habar wadaag ilmaafi si ay isu soo galaanbaa eheliyadiisaas ayuu wuxuu doonan jiray oo deeqdaana waxa la odhan jiray kaalo ninkaasi kaalu dooniyaa baa la odhan jiray magaceedu kaalo ha deeqdaan deeqaha kale ee laysugu socdana magaceeda waxa la yidhaahdaa muquuno oo iyadana muquuno ayaa la odhan jiray iyadoo intaas midna aanu ahayn wax tirsan oo nin walba la odhan kara intaasuun baa caadadu tahay in la bixiya ninba hayntii uu bixin jiray deeqaha soomaalidu ay istarto waxaa ka mid ahaa marka wax la isdhaamo maal wax la yidhaahdo oo la ismaal siiyo xoolaha geela iyo ariga iyo lo'daba oo ninkaasi ninkaa yidhaa waxaa soo maal oo kolka ay guraan anigaa leh aan kuu soo doonto dabeed caadadaa waxaa ku jiri jiray ilmihii jaqayay adhi iyo geel wax kasta ha ahaada iyo lo eh ninkii maalka loo siiyey waa looga tegi jiray marka neefkii weynaa laga kacaysan iyo gursado ilmihii waa looga tegi jiray oo caaday ahay inaan neefkii iyo ilmaha laga wada kacaysan ilmaha looga tago guurkii aan ku noqdee kolka sidaa loo kala guursado waxaa jiri jiray hadday geeri timaado hadday inantu dhimato reerkii wuxuu bixin jiray inan la yidhaahdo xigsiisan oo inantay dhimatay lagu xigsiisamo haddii uu ninku dhintana waxaa jiray in la yidhaahdo dumaal reerkii inuu inantii ninkii ka dhintay dumaalo labadaa oo ay qolada inantu tahay haddii inantu dhimatay odhan jireen caruurtii inanteenu dhashay yaan cid kale meeshii u imannine mid gacal u ah oo ay gabadhii isu dhow yihiin ama walaasheeda ama mideeda u tahay u dhow oo caruurtii wuxuu ah meeshii ha timaado xaggii dhaqaaladii caruurta haddii uu inanku dhintana ninku wuxuu u guursan jiray inantii yaan caruurteennii nin kale oo durugsan loola tegine dadkii alla baday si uu gacanta ugu hayo hooyadood ha loo guursado caadaadkii soomaalidu caynkaa ayaa loo wada dhaqmi jiray oo waxtarkuna sidaasuu ahaa xagga deeqda iyo xagga iskaalmaysiga labadaba. Waad mahadsantahay Cabdi Iidaano. Caadadaad nooga sheekaysana waa mid dhaqanka u wanaagsan, xagga diintana u dhow. Bal Xuseen oo Faaraxa wadna caadooyinka wax naga sii. Horta caadooyinka soomaalidu waa badan yihiin,
habad naadeene hadii imi kala baadi doono magaalooyinka sida qaalibka ah laga helo waxa laga helaa miyiga ama reer guuraaga waxa noqoto ama qodalada waxa noqoto hadaba caadooyinka Soomaalidu waxaan ugu wareegayaa meel imi ka aydaan filaynin oo kale oo laga maarmaana waxay tahay meeshaasi caadooyinku murtina way leeyihiin aqoontaydi aniga maadna way leeyihiin cabdiidan wuxuu ka hadlay murtidii waaweyneeda lagama maarmaanka ahaa haddaba anna bala xagga maadda caadooyinka iyaguna lagama maarmaanka ah ayaan ku kaabayaa waxa weeyaan war cabdo waxaan ku weydiiyey adiga xagga miyiga iga badsaday caadooyin aan ku soo arkay miyiga oo la yaab leh waxaa ka mid ah oo caadooyinkaasi ugu horeeya iyadoo dadku urursan yahay oo ama hashahayeen ama shirkaleba ha ku jireen ama sancaba ha hayeen ayaa waxaa la waaqa shimbir shimbirka waxaa la yidhahdaa dhowdhowli magaceed dadkii wixii uu hayay wuu dhigayaa isagoo dhigaa taagaya oo dhilaysan waxay ku dhawaaqan way dhahdaan salaamun qowlu min rabbi raxiim salaamun qowlu min rabbi raxiim maxaa shimbirkaa laga maqlay maxaase ka jira shimbirkaa dhowdhowlaha la yidhaahdo sidaa aad sheegtay dhiilay ku sheegaan dhawaaqiisa waxay ku sheegaan dhiilo oo waxay dhan qof buu sheegayaa xoolo carada iyo wax saasa anigu se halkii lagaga soo qabtay wax looga soo joogay oo la leeyahay cishada waa kii waxaa yidhi waxaase dhaceen weli ma adag haddana sidaa aad sheegtay waa caado hadduu dhowdhowluhu dhawaaqo la yidhaa dhiiluu sheegayaa saa jegaysa weye wax looga soo joogayse dee wax qoranna soomaynaan gaarin aniguna intii aan joogay waxaan uga soo joogay ma jirta waa ka caado meesha taalloo warnta waa tahay su-aasha labaad halkaan kaa weydiinayaa waxay tahay waxaa kaloo aan soo arkay waxaa la yidhi shimbir la yidhahdo magaceeda maris baa la yidhahdaa shimbirtaa marista la yidhahdo waxaa la yidhi ama waxay kuu geysaa malab ama mas ama libaax taa iyada maxaa ka jira taa iyadana labada kalena waa ku maqlay maska iyo libaaxa malabkaana waa ku arkay oo anigu waa raacay oo anigoo kelidiya iyo anigoo cidiila socotaba waa raacay shinnidu meesha ay ka soo baxbaxaysa ay duulduulaysa way aragtaa iyana waxbay ku qabtaa marka la garaaco xanjada iyo guushka iyo awlalada iyo waxyayaabahaa laga tegey ayay wax ka cuncuntaa malabkaa iyo guushkaa iyo alaabtaasi meeshaa lagaga tegey dabeed faa'iiday ku qabtaa waxaan tiri waa ilaashataa horta taa malabka anaad arkay oo raacay waa tahay su-aasha saddexaad ee aan kaa weydiinayaa waxay tahay waxaa jira bahal duula cirka oo la yidhaahdo aboodi ama dhulkaba fadhiista bahalkaa aboodiga la yidhaahdo halka uu dhulka ka fadhiisto waxaa la yidhahdaa hamarina hana u dhowaanina cirka marka uu duulayana marka uu dhawaaqo dhawaaqiisa waxaa la yidhahdaa khayre haddaba dhulkan halkan uu fadhiistay maxaa lagu caadaysanaya inaan la marin cirka marka uu ka dhawaaqana maxaa khayre loo leeyahy kaa qudhiisa waa arkay annaga oo marka aanu socono la leeyihin alaala kabarka bari waxaa aboodiya ha marin iyada oo dadka qaar haddii cudur ku dhaco sabab looga dhigayo hebel xanuunkan hayaa xero aboodi buu maray waa arkay isaga oo markuu samada marayo khayre la leeyahay haweenku si ilmaha dhabarka lagu sida ee yar saala intay dusha dhulka ka qaadaan halkaa nasinta la yidhaahdee caruurta dhaqdhaqaaqdee dhakada halkaa madaxe nasinta la yidhaah ay saaladaa kaga buruurinayaan oo ay wax akhriyayaan haweenku hadal soomaali akhriyayaan taana waa arkado hadduu aboodigu caruurta lasoo dulmaro waxbay dhakada kaga waxeeyaan